وزارد غشان دغ سومالي لان ايا ور صحافديد كسو سارتي دغالدا او دخيي خيدمدا سومالي لان يي خوغا اس اس سي اي كسوخدا غوبلكا سول تانيو بيشي فبراير سنهدكان 2023 كا وزارد ايا شيكتي ان خيدمدا سومالي لان اي كوسوغن غوبلكا سول غار اهان مغالدا لا صحانود لوغو سو قاداي ويرو ان كلا جوغسي لهين كواسي او لدونايو سيدا اي شيغين ان لوو قلقل غليو امنيغا ديغانكا سدو كلا ور صحافديد كان اي سو سارتي وزارد غشان نيغا سومالي لان ayaa lagu sheegay in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo askarta dhawaan tobarka ku soo qaadatay dalka Eritrea war saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in ciidanka badda ee Puntland ee loo yaqaan BNPF kuwaasi oo isoo toobareen Imaaraadka Carabta lagu nu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo burcad badeed ee ka howlgalay deegaanka Puntland ay hadda ku biireen isbahaysigaasi iyagoo qaatay dareys ka duwan kii lagu yaqiinay waxaana ay wataan 12 baabuur oo Land Cruiser ah iyadoo qorshahoodu yahay inay sii horiyaan colaada ka taagan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiga ee Soomaaliland war saxaafadeedkan ayaa waxa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliland ay aqbashay dhaxdhaadintii ay waday dawladda Itoobiya dhaxdhaadintaas ay sheegeen inaysan aqbalin ciidamada SSC wulina ay dagaal ka wadaan gobolka Sool ugu dambeyntii war saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyay in Soomaaliland ay mar walba ay difaaci doonto dhulkeeda isla markaana waxa ay baaq u direen beesha caalamka kuwaas oo ugu baaqeen inay cambaareeyaan waxa ka socda magaalada Lascaanood ee gobolka Sool tan iyo bilowgii dagaalka gobolka Sool Soomaaliland ayaa tiro dhowr jeer ah waxay ku celceliyeen in Lascaanood ay ku dagaalamayaan kooxo huban ah kuwaas oo sheegeen inay yihiin ciidanka danab ee dawladda federaalka Soomaaliya kuwa BNPF ee Puntland iyo kooxo argagixisa sida ay horaan bushaaciyeen.